maanta khamiisa bisha 24 tahay waxaan ku soo booqanay dhalinyar 26 ah oo laga soo xiray gobolka Togdheer gaar ahaan magaalada Sabrco oo jeelka weyn ee Mandheera lagu soo xiray wafdi hoggaaminaya musharaxa xisbiga iyo gudoomiyaha xisbiga iyo hoggaankii gudoomiyaha ku xigeenno ayaan ugu kuurgalay xaaladooda caafimaad iyo xaaladooda xadigba marka dhalinyarada lagu xiray dhamaantood waxay ka yaryihiin ajki lagu talagalay dhowr iyo soddon ba dhowr labaatan ka yar marka aad baa uga xunnahay waxaan waalidkood ugu sheeganay inay intooda badan caafimaad qabaan afar ka mid a ayaa xanuun sheeganayay mid ka mida dhalinyarada burca laga soo xiray dhakhtarku ku jira oan ku booqanay isaguna oo qalliin madaxa lagaga sameeyey marka hore khalad bay ahayd in magaaladooda laga soo qaado oo marka labaadna iyagoo dhalinyaro intaa laalay in xabsiga Mandheera la keeno arrintaas walaac weyn bay xisbahan ugu haysaa waa ka xumnahay xaaladan dalku ku jiro xanuunka xumadda ma sababayso inay xabsiga lagu sii hayo waa ka xunnahay marka waxa ugu baaqaynaa maamulka inay isdegdeg xoriyadooda ugu soo celiyaan dhalinyarada yaryar ee teenage-ka dal jacayl baa ahayd in dhalinyarada lagu beero maahayn xabsi iyo xadhig lagu beero baydkooda iyo baradoodina laga soo fogeeyo ciqaab bay taas u ekaanaysaa marka totally sifooyinkii sharcigu dhigo dhan xadhigaa looma marin waa ka xunnahay marka waxaan jecel lahay inaanu bulshada reer Soomaaliland iyo waalidkii iyo ehelkii iyo taageerayaasha xisbigaba u sheegnay inuu saaka booqanay dhalinyarada oo maysantii واو اصبر كيسو في عايز احلى ما تكيش سما ما شاء الله صح ما عاد كش بسيط واحد كش بتحل مفرم $10 بعد كش بنكرتها شن بعد كش بنكرتها شن يتون بعد كش بنكرتها لبعد تم بعد كش بنكرتها